السلام عليكم سودو على صحابته رمضان كريم وعشر كشنا ذي نكهد لدنو برنامج بريمير برو عشرة سو ستة عنا أو بحاجة نلقى وحنا يدين سو شيء دونا نجوا حيدر ما أنت عشر كنا وحاول كسب سنجاي قبل كدوس فطر الله المقال كاجا قرال هذين عشر كنا كتكلنا ورأي إنه سوق هذا نقاب كل وس فطر قرال مقال كاجا مركو ورسو حسامي نساء كلب كادربتو إن هذا مقال كدوس أرتو هي السوق هذا نساء سيدنا ورسو شجني دبل كل جاي كروفان إسا صورة سمارين ترك أيات إن أنت أدو بحن ده يكرا صوب حسا أما توسي أسو تشي دي ساوحد كين إسا تايم لينك إن مركا تسار لهذا وعدو بحن ده إنات قرار قدرتو مركا سو مقال كايو قروحو نغضو سياد قرار قدرتو واحد أدك سين إسا تول كلو يقانو تيب تول توسي أدو تي إسا أما تي أيات هابان إسا مركا تابتو أيات حد أدي إسا دينعا بروغرام مونيترك بروغرام مونيترك دوشي سايات كروفان إسا مركا تكروفتو timeline-ka waxa aad ku arkaysaa graphic box oo ku sameysmay xagga kale waxa aad arkaysaa meel yar oo cas oo u diyaarsan inaad qoraal ku qorto marka saa dhahdo ayaa waxa qorisaa qoraalka aad u baahneyd qoraalka aad u baahneyd marka ku qorto ayaa dhextigaysaa kadibna control A ayaa taabanaysaa ama trouble click ayaa ku dhufanaysaa marka saa dhahdo si aad wax ugu bedesho qoraalkii waxaad u baahantahay inaad tagto meesha loo yaqaan Essential Graphics. Essential Graphics halka aynu ku jirtaa hadaad weydo waxa taysa window kadibna waxaad dooranaysaa tikta ayaa waxa saaraysa Essential Graphic. Essential Graphic marka timaado waad aragtaa qoraalka aad ku qortay ayaa dooranaysaa. Marka doorato waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo soo baxay. Waad aragtaa sidii word processor ka oo kale ama word document ka oo kale ayaa waxaad arkaysaa meelaha wax ka bedeli lahayd farta size-ka sidoo kale nooca farta een kalarka waxyaalaha soo dhan een waxa ugu horeeyay bedelna waxa weey alignment ayaan sameynaa concentric ayaan dhigeynaa een sidoo kale halka waxa ka bedeli kirtaa een transparency-ga hadaynu horta kalarka bedelno cadaan aanu ka dhigno sidoo kale een size-kana aanu ka bedelno een fartana lat ayaan u deynaynaa een light-ka ayaan ka bedelnaa si aanu aragno ball ay ka dhigeynaa aragtaa هذا سيف عن بالوركا مركا هذا رح نقول إنه سنتركا and مركا تربطه إنه حكى بده شو at and تملا كتماتو at كريب كلا تابتو هذا بان تاي إنه تسير كلا وتدربته إنه حكى بده شو and هذا تن تابنا كمسو بحيو وبشان ذيك اللي أدو حكى بده اللي هيد قرالك مركا ساسو ميسو وكسو درتي already تكستيجاي وكسو درتي qoraalkii oo ku soo dartay hadaa rabto inuu wax yar noqdo qoraalku waad soo gaabinaysaa adoo adeegsanaya selection-ka adoo adeegsanaya selection tool-ka adoo adeegsanaya soo gaabinaysaa hadaynu furno aad aragtaa inta uu joogayaa bas inta graphic box-ku ka muuqdo bas ayuu joogayaa hadana ugu ay hadaa dheeriso laakiin si aragtaa uu iska joogayaa marka qaabka ayaad u samayn kartaa tagsiga meesha rabto ayaad dhigi kartaa isagaa dooranaysaa kadibna waad ka xin kartaa adoo selection and tool-ka adeegsanaya xaggaas ra dhigi kartaa dhinaca kana dhigi kartaa sidoo kale halkan ayaa ka dhaqaajin kartaa waad aragtaa xyga marka qaabka ayaa qoraal uu soo diri kartaa barnaamijka Premiere Pro inaad qoraal ku soo dirto bis qurux ka dhigmayso laakiin si inaad qoraalka aad ku soo dartay aad qurxiso ayaa wax muhiim ah marka waxaanu baran doonaa sidoo kale qaabka aad u dhaqaajin lahayd qoraalka aad animation ugu sameyn lahayd waxaad u qurxin lahayd haddii uu qoraal iska taagan uu bilaabanayaa sidoo kale marka uu guayaa marka qaabkaad qurux uga dhigi lahayd ayaanu shaala gelinaa si aad qurux uga dhigto qoraalkii aad u dhaqaajiso waxaad u baahan tahay inaad barato waxa loo yaqaan keyframe keyframe hore ayaanu soo qaadanay keyframe waxa weeye waa wax awood ku siinaya inaad dhaqaajiso kadibna aad joojiso kadibna aad dib u dhaqaajiso tristi and graphic box sidoo kale video go laftir kisa wax kasto aad ku hagaajinayso barnaamijka Premiere Pro iyo ugu ku siinaya inaad qaabab kala duwan u dhaqaajiso sidoo kale scale-ka aad ka bedesho sidoo kale opacity-ka aad ka bedesho effect aad ku soo darto effect-kaas hadba intuu leeg yahay saameyntiisu adigu ku xiraya marka keyframe waxa aan dhigi karnaa and marka keyframe si u sameynaya su'aal ahaan waxaan rabaa text cusub inaan sameeyo oo aan ku qoro halka welcome and welcome to Hyder Touch hata man arko laakiin si qaabkee ku keenaya
ansan soo dhaho qiyaas ima laha oo meeshii aan rabi hadduu doono iman maayo. Hadda dhexda ima yaallo si aan centerka usoo dhigto waa inaan tagaa horta marka hore graphic box-ku waa inuu i dooran yahay, kadibna uu ii dooran yahay qoraalku. Marka uu qoraalku ii dooran yahay essential graphic ayaan ka saxaya iyo qeybta alignment-ka aan transform baan tegayaa, kadibna centerka ayaan ka dhigaya. Saa ayaan leeyahay. Markaan saa dhaho hadda qoraalkii uu ka badan yahay qoraalka see marka u dhimi karaa. Hoos ayaan u degayaa, waxaan aadayaa qeybta text-ga, qeybta aan text-ga ka saxayo. Halkan ayaan gelinayaa intaan rabo, tusaale ahaan waxaan gelinayaa 8 oo kale ayaan gelinayaa, ama halkan ayaa ka sixi karaa, halkan ayaa ka sixi karaa. Uga noqo si aan dib u celiyo kor aad, kadibna element center xaggan waxaan ka dhigtaa sidaa dheh. Hoos ayaan u degayaa. Marka waxaan sameynayaa sidoo kale waxaan ka bedeli karaa oo kale tracking-ka, halkan waxaan ka dhigayaa, halkan markaan ku dhufto tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa 300 oo kale. Marka hore waana soo saxtaa text-ga, marka ugu dambeysa ayaa saxanaysaa centerka ayaa dhiganaysaa. Markaas aa dhahdo hadda waa inoo saxan yahay. Hadda waxaynu ku bilaabaynaa animation-kii, keyframes-kii ayaynu ku bilaabaynaa. Marka si aad u bilowdo keyframes-ka waa inaad daqadaha ay si fiican kugu muuqdaan, waayo daqadaha ayaa ku shaqayn doona insha allah. Xoogaa soo dhaweyso adigoo isticmaalaya halka kan ama zoom tool-ka aad isticmaalaysaa, halkan ayaa kasoo dhawaynaysaa. Marka sequence-ku waa inay muuqdaan, aragtaan 1 second, 2 second, waliba inta ay gudaa. Marka waxaan sameynayaa meesha ugu horreysa ayaan tegayaa qoraalka, meesha ugu horreysa ayaan tegayaa, waa inuu ii dooran yahay kan. Waxaan tegayaa effect and control, halkan ayaan wax kasta ka saxaynaa. Meesha position-ka, scale-ka, rotation-ka, opacity-ga, effect-ga lagu soo daro meel kasta waxa laga saxayo halkan. Marka ugu horreysa waxaan saxayaa opacity-ga, waxaan ka dhigayaa opacity-ga ugu horreeya 0 si uu usoo galo. Opacity-gu waxa weeye waa khafiif ayuu ka dhigayaa marka hore, kadibna haddii aad aragtaan opacity-gii 0 hadduu yahay macnaha ma muuqanayo. Waxaan tegayaa 2 second ayaan tegayaa, kadibna waxaan ka dhigayaa 100 ayaan ka dhigayaa. Aragtaan qoraalka haddaynu eegno, kan haddaynu wax yar opacity-ga ka dhinno si qoraalku si fiican ku muuqdo, aragtaan qoraalka haddaynu ku dhufano opacity-ga aanu eegno, kan 0 ayuu noqonayaa. Halkan waxaa kusoo biiray saacad toggle animation ayaa la lahaa. Saacaddaas maxay ku sheegaysaa? Waxay ku sheegaysaa in meeshatan keyframes ay kusoo biireen. Marka markaan saa ugu dhufto oo aragtaan si tartiib ayuu usoo baxayaa qoraalkii, 2 second markuu joogo 100% weeye. Kadibna waxaan tegayaa 4 second ayaan tegayaa, marku waa inuu ii dooran yahay kani. Markaan 4 second tago halkan ayaan ku dhufanayaa, 4 second markaan tago waxaan tegayaa qeybta opacity-ga. Hadda waxaan rabaa inuu isi joogo qoraalkaygii oo halkaa lagu sihayo, boqolka lagu sihayo. Si aan boqolka u sihayo, kan waxaanu kasoo dhignay 100, kanna 100 waynu ka dhigaynaa. Marka halka ayaanu taabanaynaa, intaa ka dhexaysa way siman tahay, waa 100, halkana waa 100, wax dhaqaaq imaan maayo ama opacity-gu is dhimi maayo. Laakiinse kan 0 ayaa laga yimi, waad aragtaan program monitor-ka hadaa eegto, kan 0 ayaa laga yimi, kor ayaa loosoo socdaa, kor ayaa loosoo socdaa, waxaa la yimi 100. Marka si tartiib tartiiba ayuu usoo baxayaa. Markaan kan nimaadno waxaan rabnaa inuu 0 ku noqdo si waxay ay qurux u noqdaan, qoraalka usoo galo wax yar u joogo, kadibna markiiba u baxo. 4 second aynu joognay, 5 second aynu tegaynaa, kadibna kan ayaa waxaan ka dhigaynaa 0. Haddaynu eegno kasoo bilowno xaggan, waad aragtaan kadibna wuu sii yaraanayaa, wuu baxayaa. Marka si uu qurux usii noqdo waxa la dhaho ayaynu ku sameynaynaa autobisa, waxaanu dooranaynaa keyframes gordon, kadibna mid ka mid ayaan dul tegaynaa, waxaan leenahay right click, kadibna autobisi aan leenahay. Markaan saa dhahno keyframeska saa ayay isu bedelayaan. Haddaynu eegno sida hore way ka qurux badan yihiin, tartiib si smoothly ayuu isku soo gelayaa, kadibna si smooth ayuu ku baxayaa. Markaan saa sameyno waxaanu ku daraynaa sidoo kale effect yar ayaanu ku daraynaa oo loo yaqaano gaashiyan bala, bala yar ayaanu ku daraynaa. Waxaanu tegaynaa effectiska, kadibna waxaanu tegaynaa video effectiska, kadibna waxaanu tegaynaa bala aan sharpin, kadibna waxaanu tegaynaa gaashiyan bala.
ama waxaan ku qor karnaa halka kan cashian bal aynu ku qor karnaa kadibna toos aynu soo qaadanayna hadii aad garanaysid meesha uu joogo waxaad leedahay meesha uu joogo ee aadaysaa kadibna double click aad ku dhufanaysaa ama waxaad leedahay waa soo qaadaysaa oo dul dhigaysaa markaan saa dhahno waxaan ku noqonaynaa effect control keni waad aragtaa waxa halka ku soo biiray cashian bala ayaa laba mar aynu ku dhufanay markaan mid aynu ka saarinaa cashian bala ayaa ku soo biiray marka cashian bala ayaan rabnaa inaan ku soo darno markan si aynu cashian bala aynu animation ugu sameyno waa inaanu tagal animation ka taabanaa saacadda tan si animationka u bilowdo marka ugu horreysa waxaan ka dhigaynaa fifth marka ka dhigno waxaan tegaynaa 2 second oo animationkii hore uu ahaa meeshi uu boqolkiiba boqol ku soo buuxsamayay opacity-gu kadibna waxaanu ka dhigaynaa 0 si uu u muuqdo kadibna waxaanu tegaynaa 4 second ayaanu tegaynaa halkan aynu ka tegi karnaa 4 second kadibna waxaanu ka dhigaynaa 0-ga ayuu lagu haynayaa si caadi lagu arko aanu animationka uga muuqan effect-ga uga muuqan kadibna waxaan leenahay add keyframe ayaa leenahay kadibna waxaanu tegaynaa meesha ugu dambeysa oo ah 5 minute kadibna waxaan leenahay 50 si marka uu sii baxayo uu si quruxa ugu sii muuqdo marku saas sameyno ayaa waxaanu saarinaa auto bas yarka aynu saarinaa si uu smooth u noqdo marka haddaynu soo bilowno waad aragtaan markuu soo bilowday si tartiib ayuu kusoo galay kadibna si tartiib ayuu ku baxay soo bilow si tartiib ayuu kusoo galay kadibna si tartiib ayuu ku baxay marku saas sameyno waxaan ku dareynaa mid kale oo sii qurxinaya waxaan ku dareynaa mid loo yaqaano scale-ka aynu ku dareynaa marka aynu furno taagalka keyframe cusub ayaa kusoo biiraya taagalkan markaynu furno waxaan rabnaa meesha ugu dambeysa inaynu geyno isaga kadibna aynu ku darno wax yar aynu ku darno si dhaqaaq yar uu zoom usoo geliyo oo kale u noqdo haddaynu meesha ugu horreysa aynu geyno waalka waad aragtaan waxaad moodaa inuu xoogaa yar soo dhawaanayo marka qaabka ayaa u samayn kartaa keyframeska qaabka ayaad ugu samayn kartaa waxaan umalayna inaad fahanteen sidoo kale waxaa ku samayn kartaa animation yaro qurux badan oo rectangular iyo waxyaalo kale ay ku jirjireen haddaynu kan iska tirtirno aynu kii kale aynu samaysano horta waxay noo abuurtaa text inoo abuur halkan gey waxaan rabnaa geeska inuu kasoo galo waxaynu ku qoraynaa hyder touch waxaan rabnaa hadda yar waxaa ku jira trackingka inaynu ka saarno dooro isaga kadibna essential graphics tag xaqiiqan waa inuu ku doornaadaa kadib waxaan rabnaa track inaynu ka saarno 20 oo kale aynu ka dhigno waad aragtaa hadii uu kusoo dhawaaday waxaan rabnaa kan booliga inuu ku daa kana 8-ka si aynu usoo kaxayno halkan aynu ka kaxan karnaa ama waxaan samayn karnaa halkan inaynu tagno kadibna view u bedelno kadibna meeshaan rabno inu geyno halka aynu geynaynaa markaynu halkaa geyno waxaan rabnaa text kale inaynu kusoo darno haddaynu ka noqono oo halka ku dhufanno oo t taabanno kadibna aynu taabanno meel kale graphic books kale ayaa kusoo biiraya marka labada tan israaci maayaan si isu raacaan labadaasi marka hore waa inu kuu dooran yahay kani kadibna tegistiga kale aad abuureysid waa inaad halka ku dhufataa tegistiga markaad kusoo darsato ciwaanka iyo boodiga inu kala duwanada ayaa rabtaa marka waxaan sameynayaa waa wada dooranayaa kadibna ama waxaan sameynayaa anuu halka jooga ayaan labadii waa kuwa labadii tegsti way kala duwan yihiin laakiinse hal graphic books ayay ku jiraan kan hore ayaan rabaa inaan doorto markaan saaad doorto ayaan waxaan rabaa inaan ka bedelo stylka farta kan waa boldi buu ahaa ciwaanku waxaan rabnaa inaan ka dhigno light sidoo kale inaynu ka dhigno sayska inaynu yarayno sidoo kale bar graphic-ka inaynu centerka ka dhigno markaan saa dhahno waxaynu samaynaynaa oo kale waynu toosinaynaa si aynu u toosino laba qaabba u toosin karnaa inaynu dul tagno oo meeshaan rabno geysano iyo inaynu halkan ka kaxayno marka labada qaabba u adeegsan kartaa markaad saas samayso waxaad rabtaa inaad rectangular box-ka soo darto si aad box-ka ugu soo darto waa inuu kan kuu dooran yahay marka hore kan waa inuu kuu dooran yahay markaad doorato ayaad waxaad tegaysaa graphics meesha loo yaqaano new line ayaa leedahay rectangular iyo ellipsi halkan ayaa kaga soo dari kartaa marka rectangular ayaan rabaa inaan kusoo daro waa lagu soo daray marka waan kaxaynayaa
waxaan geynayaa meesha aan rabo inuu kasoo muuqdo, kadibna xagga iyo xagga aan u kala jiidayaa. Waad aragtaa, si uu uga hoos maro waxaan ka kaxaynayaa markaan graphic box-kayga doorto. Essential graphics-ka waxaa ku arkaysaa labadii qoraal iyo shape-kii. Shape-ka marka dooro, kadibna jiid, hoos ayaa geynaysaa. Waad aragtaa xagga hoose ayuu maray. Si aad kalarka uga bedesho, isaga dooro marka hore, kadibna xagga hoose tag, kalarka rabto ayaad u bedelaysaa. Markaad kalarka rabto u bedesho, waxaan rabnaa sidoo kale inuu khafiif ka dhigno. Waxaan tagaynaa qaybta align and transform, kadibna waad aragtaan meesha tan toggle animation for opacity ayaa la dooranaysaa, kadibna xoogaa ayaa ka dhimaysaa si uu qurux u noqdo. Sidoo kale qoraalkan waxaan rabnaa inuu hoos usoo dhigno, kan qoraalkan hoos usoo dhig. Waad aragtaa marka markuu saa noqdo, waxaan rabaa inaan mid kale kusoo daro shape kale. Graphics tag, waxaad tagtaa new line, kadibna rectangular tag. Shape-kan waxaan rabaa inuu noqdo mid aad u yar, kadibna waxaan rabaa inaan halkan kan geeyo. Waxaan rabaa inaan kalarka ka bedelo isaga oon cadaan ka dhigo si uu qurux noqdo. Waad aragtaan qurux ayuu noqday. Marka haddeer waxba kuma kala duwana kii hore aynu kusoo darnay oo ahaa kii aan animationka lahayn. Markan animation baan rabaa inaan sameeyo. Animationka si ugu sameynaya marka, kan waliba xagga gey, xagga u riix. Waxaan samaysaa halka igu riix. Daartikan waxba ku dari kartaa, halkan ayaa geyn kartaa. Adigaa qaabka ugu qurux badan insha allah u geysanaya, ama qaabka ugu soo baxaya muuqaalka marka hagaajinayso. Marka si aan u hagaajiyo animation ku sameeyo, isaga tag, kadibna effect controls ayaa tegeysaa, kadibna animationka noocaad rabti ayaa sameyneysaa. Waxaan rabaa positionka inaan ka dhaqaajiyo meeshuu joogo oo aan geeyo meel kale. Dooro saacadda fur, haddeer wuxuu kuu joogaa meesha aad ku dhufatay. Si uu usoo dhaqaaqo, waxaan rabaa meesha tan uu ii joogo inuu yimaado. Marka wax yar ayaan kaxaynayaa, kadibna waxaan rabaa inaan ka bedelo meesha uu joogo. Dhinaca kan ayaan geynayaa. Waad aragtaan marka halka markaan geeyo uu kasoo dhaqaaqayaa, wuxuu imaanayaa meeshii uu joogay. Waad aragtaan marka qaabka ayaa u sameyn kartaa soo qurux badan. Saas ayaa u sameyn kartaa animationka. Marka animationkiina ayaa weli inoo sii socda. Waxaad tegeysaa inta aad rabto inuu hakado ayaad u deyneysaa. Tusaalahaan daqiiqada labaad ayaan rabaa, sekanka labaad ilaa sekanka labaad inuu joogsado. Kadibna halka kan ayaa waxaan leeyahay animationka add keyframe ayaan leeyahay halka ku dar. Intaa u dhaxaysa dhaqaaq sameyn maayo. Kadibna waxaan sameynayaa halka gey, kadibna waxaan leeyahay celi. Kadibna dooro right click dheh, temporal interpolation dheh, kadibna waxaa leedahay auto bisaal. Kadibna waad aragtaa waa soo gelayaa, waa joogayaa, waa baxayaa. Marka qaabka ayaa animation ugu sameyn kartaa wax kasta oo barnaamijka Premiere Pro dhexdiisa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa inaad aad u fahantay. Wixii su'aala oo aad qabto waxaad igu soo gudbin kartaa qaybta commentiga. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga iyo maalin kale.